beesha jareer weyne oo ka mid ah beelaha dega degmada Balcad iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada ayaa maanta shir ay ku yeesheen degmada Balcad ku qaadacay isla markaana kagana soo horjeestay xilka qaadis uu wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cali Cadle uu ku sameeyay gudoomiye ku xogeenka arrimaha bulshada degmada Balcad Mudane Cabdullaahi Xambale Sheekh Axmed ka oo wasiirku ku bedelay Maxamed Cabdullaahi Axmed qaar ka mid ah odayaashan oo ka hadlay shirkan ayaa waxa ay sheegeen in aysan marnaba raari aysan ka ahayn isla markaana ay ku wada raacsaneen xilka qaadista uu wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle uu ku sameeyay gudoomiye ku xogeenka arrimaha bulshada degmada Balcad Cabdullaahi Xambale Sheekh Axmed iyagoona dhanka kale dowlad goboleedka Hirshabeelle ku eedeeyay in aysan kala tashan odayaasha dhaqanka magacaabista iyo xilka qaadista uu sameeyay wasiir Cadle isla markaana ay raaceen talooyin qaldan oo ay wataan dad doonaya in ay colaad iyo dagaal ka dhex abuuraan beesha jareer weyne waa sida ay hadalka u dhigeen ciise iyo baare iyo kaboolo waxa waaye meeshaan sida loo fadhiisaas saddexdaas jili waa fadhiisa inta kaboolo baare ciise saddexdaas jili waa meeshaa fadhiisa waa saddexda jilib oo beriga aw kursigaas asaga meesha ugu yaalo ururar bulshada ee isku bedeli lahayd uu yaalo saddexdaas jilib waay marka alxamdulilaahi rabbi caalamiin hadda waxaa dhacday sida hadda walaal igaalkayga uu sheegayo in oo wax ayagaba laagala tashanin ee meesha lagu soo magacaabo ani waxaa guddoomiyaha beesha xabaadley waxaa mudanaya beesha xabaadley waxaa hadda dowladda Hirshabeelle ay soo saartay in guddoomiye arrimaha bulshada oo ay kaleena saaraan ay kaleena degsadaan anaka raali kama nihin meeshaan waxaa jiro dekreto oo nabadoonada iyo guddoomiyaasha saaro wixiina malnoosheega anaka waxaas raali kama nihin ninkii hadda joogi oo xambalilaahi anuu sii joogo haddii waxaan la bedelana ololka maanta sida waxaa u nahay beeshii jareer weyne oo degmada Balcad joogtay ciise baare kaboole dekreto ka timid gobolka Hirshabeelle oo isku dir inaan isku kaayna dirto oo nooga timid taas waxaan rabaa inay gadaal Hirshabeelle inay uu noqoto dib isku baarto arrimahaasay arrimahan isku dhac ee ka imaanin taas awgeed ayaa u soo joogsaday waxaan ahayna waxa weexda bari ee boola raqay maanta waa maalin taariikh leh meeshaan waxaa isugu yimid maanta odayaashii culimada oo diinkii nabadoonkii beesha jareer weyne qaasatan degmada Balcad beesha ciise iyo beesha baahre iyo beesha kaboole waxay isugu yimideen waxyaabaha naga soo gaaray degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha dhexe maamulka Hirshabeelle waxyaabahaas oo ka mid ah nabadoonadeen iyo culimo oo diinkeen iyo wax garadkeen degmada Balcad deganay waxyaabo aysan waxba ka ogeyn waxaana loo soo magacaabay nin lagu sheegayo inuu yahay gudoomiye arrimo bulsho oo nabadoonadeen aysan saxiixin culimo oo diinkeen aan lagala tashan wax garadkeen lagala tashan taas annaga waxaan u sheegaynaa wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle ee midda federaalkaba in lagu xadgudbay dadweynihii ku noolay degmada Balcad annaga haddana beesha shiidlo gudoomiye arrimaha bulshada waxaan u qaybsannaa baare iyo ciise ninkii hore laga bedelay wuxuu ahaay axmed dey sheekh xuseen waxaa lagu soo bedelay xambali oo ka soo jeeda beesha baare haddii xambali kursiga ka dega kursiga waxaa iskale beesha ciise marka waxaan dhahaynaa xildhibaanadeena ha fiiriyaano walaalaha ma hadagan inaysan kala bushinna u sheegaynaa si kastaba ha ahaatee 29kii bisha Maaj ee sanadan 2020ka ayay ahayd kadib markii uu wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cali Cadle uu xilkii ka qaaday gudoomiye ku xogeenka arrimaha bulshada degmada Balcad ka oo maanta ay si wadajir ah uga soo wada horjeesteen beesha jareer weyne Axmed Maxamed Shukur Axmed Socdaal raadiyaha iyo telefishinka Dalsan degmada Balcad gobolka Shabeellaha dhexe.